isfaham waa ayaa soo kala dhaxgalay gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoona maanta la filayo in kulamo ay ka dhacaan magaalada Jowhare ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Ismaan Barre Maxamed ayaa fariimo ku aadan inuu soo xirmay kulamada baarlamaanka Hirshabeelle waxa uu u diray xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Arrintaas waxaa ka soo horjeestay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Marwa Carab Ciise waxayna sheegtay in kulamada baarlamaanka ay furan yihiin islamarkaana aan sharci ahayn in qof ka maqan xarunta golaha baarlamaanka Hirshabeelle uu soo xiro fadhiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta ayaa la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kuwa ka soo horjeesta gudoomiyaha baarlamaanka ay kulamo ku yeeshaan xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Marwa Carab Ciise waxay sheegtay in kulamada baarlamaanka ay furan yihiin islamarkaana aysan sharci ahayn in gudoomiyaha oo Muqdisho ku maqan uu xiro kulamada baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan maanta meeshaan uga hadlo laba qodob. Qodob dastuuri ah baarlamaanka Hirshabeelle, waxaanahay anagu haddaanaha baarlamaanka golaha baarlamaanka sharci ilaaliyayaal aanahay, maadaama aanahay sharci ilaaliyayaal waxaan rabnaa inaan sharciga annagoo midaysan oon kala raaricin in aan ilaalinno sharciga. Waxaa la ii sheegay baarlamaanka inuu gudoomiyaheenni baarlamaanka Ismaan Barre Maxamed oo jooga magaaladan Xamar inuu soo diray masad uu leeyahay waxaan ku xiray baarlamaanka. Aniguna waxaan ahaa qofka xarunta ku sugan oo ah kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan ilaalinno sharciga. Baarlamaanka haddii la xiraayo waa in la xiraa asagoo golahiisa jooga. Qofka xiraayana waa inuu ku sugan yahay xaruntii baarlamaanka Hirshabeelle. Ma xiri karo qof ka maqan Hirshabeelle gabi ahaan xaruntii Hirshabeellena ka maqan, ma xiri karo baarlamaanka. Waxaan leenahay arrintaasu waxay gef ku tahay sharciga, ma aha sharci in la xiro. Waxaana leeyahay ma xirna baarlamaanka Hirshabeelle ee waa inuu ku soo xaadiraa xaruntiisii iyo meeshu ka shaqaysanayo. Waa inuu imaadaa, waa inuu imaadaa caasimadda Hirshabeelle Jowhar, waa inuu imaadaa xaruntiisi, markaasna anagoo wada joognaa baarlamaanka xirnaa. Laakiin laguma xiri karo baarlamaanka, masad laguma xiri karo. Intaas waxaanu sheegayaa golaha iga baarlamaanka, sharciga ma aha sharci. Waxaanahay sharci ilaaliyayaal, yaanaan noqonin sharci dumiyayaal. Waa codsi, waa codsanayaa gudoomiye ku soo laaba xaruntii baarlamaanka, ku soo laaba xaruntii baarlamaanka, ku soo laaba Hirshabeelle si aad haddii aad baarlamaan xirayso si aad ugu xirto xaruntiisa. Laakiin noo wax xiran oo baarlamaan ma jiraan. Waxaan u sheegayaa xibnaha baarlamaanka inaan wada ilaalinno, gacmo wada jiray wax ku gooyaane, inaan annagoo gacmaha ishaysanno aan ilaalinno xeerka Hirshabeelle. Gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Marwa Carab Ciise ayay taa ahayd. Ugu yaraan 12 qof oo tahriibiyaal ah ayaa ku geeriyootay dooni ku degtay meel ka baxsan xeebta degmada Burdwan ee gobolka Mugla ee dalka Turkiga. Warar ayaa waxay sheegayaan in doonida ay ku degtay meel dhowr kiilomitir u jirta jasiiradda Kasmi ee dalka Giriiga ilaalada xeebaha waddanka Turkiga, ayaa sheegay in ay degtay dooni ay la socdeen muhaajiriin ka soo kala jeeday dalalka Soomaaliya, Yemen, Siriya iyo Falastiin, kuwaasi oo la socday dooni ku sii jeeday jasiirad ku taala dalka Giriiga. Kooxaha gurmadka ah ayaa sheegay in ay soo badbaadiyeen 31 ka mid ah muhaajiriinta ay doonida kula qalimatay badda, iyadoo meydadka ku weerara'ana laga helay meel u dhow halka ay doonadu ku degtay. Dadka ku dhintay dhacdadaas waxaa ka mid ahaa 3 caruur ah, sida ay shaaciyeen warbaahinta waddanka Turkiga. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka waxay gacanta ku dhigeen nin muqallas ah oo isku soo dubay safarka doonidaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in waddamo caalamka ay kala kaashanayso tayeenta ciidamada booliska Soomaaliya. Shir looga hadlayay tayeenta ciidamada booliska Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, koo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale
دولت دا فدرال که هی سومالی یا وحلقه هلی تیین تعید مده بولیس که سومالی وزیر که وزارت دا امنگا حکومت دا فدرال که هی سومالی محمد ابو کاریسلو او شرک که دی برباهین تا قران که لحلی وحو شگی این شرک اللوگه هلی یه سیدی لو تیین لحای علم دا بولیس که سومالی اسلامر کان دولت دوائی کلا کاشن ایسو ودم عالم که این شرک حال کن آخه قرمان تو ها شرکی لغو کب عنایه اما سوگدا امنی دل کردن این سی رو کلا وح شرکان او که هد لایه تیان تعیید کب بلیس کسوم علیه لبیس هربا هرف دالی هر مامن قبرد آ وحنا کسوق قب جلی تلیه بلیس ک وزیر مامن قبرد دا قسمیاش تلیاش بلیس ک مامن قبرد دا سی رو کلا نکو قصر یو اینک این سفر ده ها و حکسوق کلین او یورپ، این مسیر کل یوکی یا جرمنی، این تا حکسوق کلین ای ود مکل آگو جو که های، این سید حس ودن یورپ، این ایو دان ره ده یا انگلیس که، ای جرمن و سید حد دخ بیاشی آهای برنامش که حالا وقت دل لعک، دن افرتن افرتن ایشان میلیون دلار، این قبیلی سهر وال انسیحی، این حساق اتصالن. باید اقبان مملکت ایران دن وجیگان وجیگ لباد و آها مرکب مان تصفیعن اسوعو جوی وحی سعیت انت بدن ولا اقل حیال کلا عدم یارمان انت بدن ولا اقل این شبله هوس و حناقش استن این عید ما گار دیگن کدیگن لقرا تابر لصیو این مس مرکل لقرا این تابر کل بعد کدی من دیگن کود لغو علشو دیگن کود اکن نقدان بلیس این دولت سومالی ها اوقات سین دجان ول بمرک لغو حرف عادی سومالیت این دت که دجان کسه این لبلوشی املا این علم لگ دیگو بلوشه سی او هنتان امنی گوده قلول باید او مذاح بنام باهید او دنبام گوید که ایجا سوگ بسیم مسیرد امنی گو فدرال کن باهید او کتایی ریسه قلول باید باهید او سو بندگه وزیر که وزارت ده امنی گا حکومت ده فدرال که هی سومالی محمد ابو کاریسلو ایو که آها اولا هلیگی ورباهین تا قرن که فافاهین که بحین یه شر لوگه هلیگی تیان تا عدمه ده بولیس که سومالی که او که دعی مگاله ده مقدشو عاصمه ده سومالی نبادون عان احا یا حالی لگود دلی مگاله ده کسمایو ای حرون تو گبل که جبه ده حسیه دو نمده حمینه دولت گبلید که جبل لانو امره الا سوقب تو رقی کدم بیای دل کن بذن ک حسین احمد محمود واشنگتن یا فافاینی مگر دکی اسمی و عاصم داد دولت قبلت که جبل لانیا وح حالی که حکومت بس نبستور ضایی کتکتی نبذن آنها سیزده کلنا کم دها وح گرد کدیگان داد جبل لان الله اون حرسته لبذن کرد دریا وح لوم مگر عاب جری عبدالقادر ابراهیم حسن کاس اصولی لوقی قانی وده مگر دکی اسمی و حال دیر کی سیون وح لی مامور ک جبل لان هوگامیها مامور کجبلان احمد محمد اسلام احمد مدوبعی تعصیه دری مرکار قوزکی سیه لدیس و قوزکیه لدی و کبحای مرحوم ک و حنا علوق بری این اون حرس جناک و رابیو نبادون عبدالقادر ابراهیم حسن و آل شبابی کدرین مقرده کسمایو سید و شجعی مذحبینها جبلان و سیه لدیا وح و علوق بری نبادون ک این جنده فردوس و ک و رابیو سید و کران فری های دا امنیت دولت قبلت کجبلان این باریتان دک دگاه ای کس میان گانتن ای کس ودیگان کوی کدن بی دلیکی حالی مگرده کسمایو لوگیستی نبودن عبدالقادر ابراهیم حسن کاس اومالمی ودن بی کودی مگرده کسمایو اولها اسبدل دون که دولت قبلت کجبلان وحنا لشیگه این نبودن که دلیکی سی کدن بیین کوهو بسن کواس و دربو گوبت که بحثدی عیدا مکترسن کو امنگه جبلان نیا گاری سیدا ورر که اینو که هلنی وحنا الکاسی که قادین میت که مرحوم که یدنو لگیی هوگی او کدگنا مگرده کسمایو مان تا یال فیلیان لغو آسو مگرده کسمایو عاصمه ده دورد قبلیت که جبلان مرحوم که اسلامر کانا ایسکی زیکی قیب گران حبنا کترسن دورد قبلیت که جبلان دولد ده کنیا هیا شکتین ایسان کفر احسنین دور که دولد ده نوروی اقلاف که بده ایسو مالی ایو کنیا کدحی سیده ورکان کفر فاهین ایو محمد غلفه دولت کنیا و حی مرکل کوئه دست دولت نروژی این قطر ای کوتا حریر کوده حیه دلال کنیا یه سومالی ای دریس که عدد کیمانته ورگیس کدینیشن ای کس و بحنه رو به یا قرای این سن کنیا کفر حسنن ادور که شرکت ده نروژیان که ای دیبو و او علامت استی و هدف واسیده ی هدال که ودیگن
شركه شدالكه اي دي ان او او لغل ليهي دلكه نوروي ايا لا شيغي اني قندراس كو هشاي ان شدال اي كبارتو حدود بدهدكا لوغو مرنسن يحي اي كينيا اي شيغانيسو ورغيسكا دي نيشن ايا قري اني وربخين تان لا روميسن كرو موجينيس اني كينيا كديبد بحين دولد النرويج او او غلادين شركه دودو اني كل لوغ يشان كلا قيب وا كلا قيب كا مرن كحدود بدهدكا كينيا iyo Soomaaliya waa sida hadalka loo dhigay sargaal ka tirsan dawladda Kenya oo magaciisa qariye ayaa u sheegay wargeyska The Nation in ay ka caraysan yihiin in Norway ay la rumaysan yahay in ay ka shaqeynayso nabadda Soomaaliya in ay ku lug yeesheen kala qaybinta labada wadan waa sidoo hadalka u dhigay maaha markii ugu horeysay oo ay dawladda Kenya eedeen u soo jeediyeen dawladda Norway waxa ayna horey eedeen noocan oo kala u soo jeediyeen dawladda Britain balse ma kala cada in dawladda Kenya ka laabatay eedeentii ay hore ugu soo jeediyeen Britain dhinaca kale kiiska khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa haatan horyaala maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ oo ay xarunteedu dhaxay ku taala magaalada The Hague ee dalka Holland bisha waa bishii August ee sanadkii 2014kii ay dawladda federaalka Soomaaliya dacwad u gudbisay maxkamadda ICJ oo ku aadan sheegashada Kenya ee ka qayb ka mid ahi xuduud badeedka Soomaaliya ugu dambeentina siyaasiyaha hoggaamiyaha difaaca waddanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in boq waa kun askari oo kale ay u dirayaan bariga dhexe sababo la xiriira difaaca kadib cabsi ka timid Iran waana sida ay hadalku u dhigeen warqoraal ah oo uu soo saaray ayuu ku sheegay inuu amray in ciidanka si loo daadgureeyo bariga dhexe si ay wax uga qabtaan cabsida saldhigyada ciidamada cirka badda iyo dhulka iyo kuwa danaha Mareykanku ay ku leeyihiin bariga dhexe talaabadan ciidankaasi lagu daadgureeyay ayaa timid saacad ka dib markii militaryga Mareykanka ay soo bandhigeen sawirro cusub oo ay ku sheegayaan in ciidanka ilaalada kacaanka Iran ay ka dambeeyeen weerarka lagu qaaday mid ka mid ah maraakiibtii shidaalka ee marayay meel u dhow wadanka Iran.